bismillahi ramaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqynta caalamamacluumaadkan qaybtan kugula wadaagi doono waxaa kamid a netanyahu waxaa haysata laba daran mid dooro khaze oo guuleysata xamaasnaay xoog badan tahay iyo qorsho kale oo aad u adag xaalada gudaha ee srlananbaxyalagu baaqay netanyahu miya xilka laga qaadi doonaa iyo digniintii hamiistii uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga israaiil yo cof gaalan miya hadda banaanka timid arimahaas iyo qodobo kale ayaan daqiiqadaha soo socdo qaybtan ku falanqayn doonaa insha allahu tacaala adii aad ii ogolaato la wadaag saaxiibadaada lgsaar muuqaalka sidoo kale aragtidaada waad ka dhiban kartaa qodobka kusoo jiita iyo talooyinkaadaba mahamaral marka la eego gudaha israaiil khilaaf xoogan ayaa ka taagan netanyahu cadaadiska gudaha ee saaran waxa ugu daran laba dara mid doorada haysata ee ku saabsan magaalada khasa iyo dagaalka ka soconaya marka la ego khilaafka gudaha ka soconaya wuxuu aad usii xoogeystay markii meydad laga helay dhinaca rafax oo ilaa lix gaaraya oo dadkii shacabka ahaa iyo hay-adihii u doodaya maxaabiista ka maqan ay go-aano cusub ay qaateen xamaasna ay war cusub soo saareen oo ay yiraahdeen netanyahu ayaa ka dambeeya dilka maxaabiistiina maraykanka ayaana ku taageeraya oo hubkii maraykanka uu soo siiyay ayaa saaiibadniyoehlknlag bbdhamaandadkasacabkaa yo hyada kala duwan udoodamaaabsta kamaanwaakudhawqnguud aaan sacabka waayku dhawaaqen maalinta bri a oo isniin a inshajoojin guudaamwaa r benyaminnetanah waxaad mooda inuu ka shaqeynay marwalba dantiisa

dantiisa dhaqaalaha xamaas marka la eego dagaalka ay kula jiraan israaiil waa ciidankii ugu horeeyey ee tiradii ugu badneyd ee israiiliyiin ahdil inta la xsuuto sababt ral waxaa la xasuustaa ina dagaal la gashay masar suuriya urdun lubnaann iyo dowlada carbeyd laakiin dhammaan inta xamaas ay kadishay ayaa lagu waramayaa inayba ka badan yihiin inti dalknay ka dileen rlint quwadii bariga dhexe ee ciidan ahaan iyo teknolojiyad ahaan faani jirta ayams بيو هذيان. ده سيدا دراد دي نتانياهو يرهر قلبات كو ادل وي عريسيهين لابدران الوزراء اسرائيل بن يامي نتانياهو او دقال كه ديو استاغو داد كفلان قياه اه الرماه امني وحي آمن ان اه نتانياهو ايا ساحي اي قبان عرق تيدا اه ان حوغا جيس يا فلسطيني فلسينيين تمرك الايسي حوغا يسان هدي دقال كو سعودان فائدة او عيدان ايا

oo cidna aysan guulaysan khasaaraha ugu weyna uu soo gaaray ciidamada israiil waana arinta la xalin layahay xaaladda gudaha israaelna way ka sii -e daraysaa maxaa yeelay ilaa gudaha maraykanka ayayba saameyn ku yeelatay oo maanta nxisbiga demuqraadiga waxay ka fakarayeen natiijadii kasoo baxday meydadkei laga helay dhinaca iyo magaalada khase iyo sida ay doorashadooda saameyn ugu yeelan karayso oo inay soo laabtaan xitaa ama a dhibcii ku weyn karayaan maxaa yeele waxaa lagu eedeynaya xisbigooda inay ku guuleysan layin ilaa iminka in dagaalka khazo oo kaliya ay joojiyaan maalinta biria mudahareedya waaweyn ayaa la qorsheynaya inay gudaha israail a ka dhacaan iral hadda burbur dhaqaalo o weyn ayey wajahaysa oo ina musallafta ayba kudhowdahay oo toanki biloodee lasoo dhaafay waamuqansa inaanay ugu yaraan xitaa helin dhaaal bada markalaga imabkarwaiirka gaashaandiga iralyocof galnwuxuuyii ani hore ayaan idinkugu sheegay go-aankii maalintii kamiista ee lasoo dhaafay la qaatay ayaa sabab u ah xaalada hada taagan yo mabbadaa daray intay goorigoor tahay wax badan ayaa laga fiirsan karayaa inta nool ayaa lasoo badbaadin karayaa maxaabiista oo muqaawamada gacanta ugu jirta waxaana la qaadan karayaa buu yiri go-aan ah in netanyahu la cadaadiyo heshiiskana uu saxiixo sababto netanyahu naaftiisa inuu badbaadiyo oo kaliya ayuu kaga soo horjeedaa wax kasta xubnaha qaar ee gudaha israail joogana waxay soo jeediyeen in dadkii israaiil ka shaqeeyaan ama shacabka israiliinta ay ka shaqeeyaan sidii xukuumadda netanyahu loo ridi lahaa maxaa yeelay <muchayali>, netanyahu hadda xaalad cabsi ayuu ku sugan yahay oo gudaha culayska ka haysta waxaa kaga daran magaalada gkhaza ama furumaha dagaalka culayska kaga imaanaya oo qaar ka mid a xataa ciidankii ay diidan yihiin inay sii dagaalamaan halka qaarkoodna ay diidan yahiin inay furumaha dagaalka ku soo laabtaan sidaadaraadeed marka saraakiisha iyo xubnaha siyaasiyiinta waxay qabaan netanyahu in lagu kaco oo kaliya ina xaaladiisa ama goankiisaa kuiryynmutabakisku xiranyaay oola isdhaafiy xubno badan ayaa soo jeediya netanahu in xilka laga qaado oo nin badelo ogyaraan booskaasi la keeno kaasoo israal badbaadinay qubaradii hore sirdoonkii xubnihii saraakiisha ciidanka dhammaan waxay aaminsan yhi netanyahu inuu god kusii ridayo mustaqbalkii israaeil bil kadib marka haddii dagaalka uu sii socdo oo sanad uu buuxsamo dagaalka toddobadii oktoobar soo bilowday waxaa la isweydiinaya siduu xaalka uu noqon karayo saraakiisha qaar oo xilal ka soo qabtay israa'iil oo ciidan ah waxay taagan yihiin haddii dagaalkan muddo bila uu sii socdo waxaanba ka cabsanaynaa in magaalada khasa loogu tagi waayo maxaabiis nool ugu dambeyna ciidamadeenna isaga soo baxaan magaalada khaza iyada oo aanan so la ogeyn wax isral a ku bedelanyso xiligaasi soo laabashada ciidanka tirada badan ee kusugan furmaadagaa sida daraadeed de intay goorigoor tahay waxaan ku baaqaynabay yiraahdeen in ugu yaraan laga fkaro xaalka oo netanyahu laisdhaafiyo haddawararka soo baxay waxa sheegayaan in banaanbaxayaashii ugu badnaa ay isugu yimaadeen buundada weyn ee, ee magaalada talaaviv iyo sidoo kale marankii laga galay magaalada qudus ciidan badan oo israaiiliyiin ayaa isku dayay dadkan inay ka hortagaan qoysasku waxay dalbanayaan inay maxaabiista la soo daayo waana cadaadiska gudaha ee ra ama netaahailwaoyiwaweyn gaar ahaan deganka aylonlagu magacaaby degano kale ay hada g soo bxeebalaleyaamaabt ugu badnaa kuwaas oo dalbanaya in isral ama netanyahu u ogolaado hesiiska xabajoojinta maxabistana la isku dhaafsanayo xoogogiska caabinta ee falastiiniyiintana waxay taagan yihiin netanyahu isaga ayaa si rasmi a mas-uul kaga ah geerida maxaabiist aada u tiro badan oo hubkii maraykanka uu siiyey ayuu ku baabi'inayaa maxaabiistiinnii waxyaabaha ka soo kordha waan ogaan doonaa ligsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aada baad u mahaadsan tahay